كلن كان مانتا كان دعي مجال هذا بيدا بويس لما كان سنة يسوق من قابيان بهذا إسبوتي قد دمدا برد عليه وحاسية هذا اللغة هاللي آيها إسبوتي قد دمدا برد عليه إذا أنا سيدوك لك كلن كان لغوصو هذا القاضي من سوما سوقين أو مالين تشلي إهيد قد دقا إسبوتي قد دمدا بيدا بوي كوسا ميان قران كاكو بدا عكت الدكتور أيوب ستاديوم حل عيار ساحب تنموي وضع عياريين لابد دقمو كلاعب بيدا بوي برد عليه guddiga isboortiga degmada Bardaale iyo ciyaartoydooda waxa ay ku dhalineen guddiga isboortiga degmada Baydhabo inaysan dhaxdhaxaad ka noqon ciyaarihii saaxiibtinimo ee ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium maalintii shalay ahayd oo ay wada ciyaarayeen labada degmo oo kala Baydhabo iyo Bardaale waxaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday in ciyaartoyda degmada Bardaale iyo guddigooda muddo 10 maalin ka hor loo ogolaaday inay yimaadaan magaalada Baydhabo isla markaasina ay la ciyaaraan degmada Baydhabo balse ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo aan filaynin oo ay ka mid tahay in gabi ahaanba loo diido inay la ciyaaraan magaalada Baydhabo taas oo qaadatay maalmo aad u fara badan guddiga isboortiga degmada Bardaale waxaa sidoo kale shirkooda jiraayay ay ku sheegeen inaysan ku qanacsanayn ciyaartii shalay ay la ciyaareen degmada Baydhabo waxaana ay sheegeen inay go'aan ku gaareen inaysan ka mid ahayn isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya intii uu dhisan yahay guddiga isboortiga degmada Baydhabo xilligan ka arramiya magaalada Baydhabo isla markaasina haddii kadib ay ka fiirsan doonaan in banooni ay ugu soo safraan degmada Bardaale isla markaasina ay yimaadaan magaalada Baydhabo waa kuwan guddiga isboortiga degmada Bardaale iyo ciyaartoydooda oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo sharaxaya qaabkii shalay ciyaartu ay u dhacday asay meel raay isku caday dadka dhanba aragayaan lankiba meel raay isu ciyaar wal ku kasay garoon ibadsi hagalay hortaba aragay in meel raay idnaan in korjeeday guddiga imaal arbitrayasho official jodon meel raay si ni oo meel raay nin taageersanayna oo meel raay walaay xaq soo rama taageere kale ma ku fada fadna lan walba maybo walay la kooyo leey inkastoo wal la kooyo leey un ciyaar faylaha bandhigin ciyaarti fayla meel raay si arbitrar hadin in la jarna may soo bi karoon awood malihini awood ilaahay leey laakiin meel raay idan nin gudifdi taasna runtii cabashada horta may oona may koob ku cabadahayna guddiga oona sportiska oo baydhawo tan koowaad sidii la fadaay oona sidii oo laxnis dhawaay jiray oona himadii oo degmo kooyto mise dad martay keen kooyan oo wakiil dhilan fadaayeen horta mahniin dhawaayna dhinigu oona hayso dhawayn horta ida cabashan ku tabidaan tan lamaad dhinigu oona hay maamulku oo ciyaarta si ciyaarta qaabkii aan soo tiina saas oo kale may waha cabashi eedan weyn ku tabadaan may waha walaan oon hay garoonka dhisleen ee kasoo bi wal eedan fool xun ahaayeen anti oon hay qof oon hay miile oo de faul oon hay oo roze ee laga gali oo hatana isla faulki qofki oon hay laga mashquulsin oo major oo dj ilanki dareer oo hatana lan kulan ku mashquulsin goolna oo si dhali may waha walaas dhon lan ku hadal in lahayn ciyaar hata la surunji in lahayn qofki may daaray la qof er in lahayn may waha cabashidaana may waha intaas meel uda taabadaas ha antaas qof laacibin badan jiraan oon hay degmadeen dhalati oo degmada hujeedan oo la neeri laacibintu ma basiin dhiilo koran haddii sin sin dheelan number din bay dhawmka dheelan laacibintii naftir joomay oo xasaas leh ka hindidaadi haddii sin laari birdaal haddii sin dheelan number din intii oo intii sin bay dhaw in dheel korna hatta league oo nahay bay dhaw ku socon intii sin in dheel kor si sin la socotan bay dhaw cabashada iyo way waa problemaatiyo wad inta badan daraa domay baan baheena deg gobolkan lanka sabbokol wali ha kul kulmeen iyo qarashaadka ku gali iyo fool xumad iyo kul kooyan wala siisada kormale iyo ugu saasiin iyo unin ha sharafni unoo un la iska taladaana oo iyo walan in ku baahna an ku baahnaayna laakiin an warsana ka dhalinyar ahaan un la iska talanay ya iska deeni intii barnaamijkan isdhexgalka ee bulshadan un sameeyna way waa ka dhalinyar ahaan waana abaabulni waana suubini waana hadafkaana deerni laakiin way balaayra kore way banagadeeniyo dad oo lahan martii waan is eebayeen fila alhamdulillah horta ha aruursani waan arantaanon hadafkaanon deerni laakiin yo dhibkeeta intida kale guddigaasay mayba aan ka baaqay mar lamaad in mar saddexaad mayba leh horta barnaamijkan haddii si laywal kuwi danfadaasan barnaamijkan sida fashilaadu waan umato walaayaha ka dandarowti oo ha ka dhimati waana sinyaal horan saha ka nagati waa barnaamijkan un wayba fadaana barnaamijkan antina noo reeba musuqmaasugan musuqmaasug cad hataa in directi wala dhihi koran hoogoo wala iska samaysada kore laakiin waloo bulshadii oo tarabuunka saaranayta ku yaabto suubiyan io diidan kuugna barnaamijkaasay un waa abantii un anseenay oo may jareerni yaar way waaye weli jaba se dhihi jartay un hortaba se weela jarni amalan eran waa barnaamijkaasayna kuleysiin ba isla argaaseen waa way fiirsaday miilo badana lagu argaay cabashada guddiga isboortiga degmada Bardaale iyo ciyaartoydooda ay u soo jeediyeen guddiga isboortiga degmada Baydhabo iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan xulka gobolka Baay iyo guddiga isboortiga Koonfur Galbeed oo horka ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya u safreen degmada Xudur ee gobolka Bakool ayna u suurtageli weysay ciyaar saaxiibtinimo oo la rabay inay dhex marto Bakool iyo Baay
waxaan gabi ahaanba xilligaasi bahda isboortiga gobolka bakool go'aan ay ku gaareen inaysan ka mid ahayn isboortiga koonfur galbeed soomaaliya. Siraji Sheysaaq, Baydhabo.